وفتي كسعود الدولة دا قدر ايا غاري بنتلان وحانا ايو كور غليان حالة دا دولكي اي كرد عين دوفانه يكو دوفتاي قيبا كمي دا غوبالة دا بنتلان وفتي ايا غاري مغالة دا غرو اي حارون تمام الغوبالات كا بنتلان وحانا واربحين تا نوصو ديرتاي ورياه يغا هالكاسي نوغا صوران تا سمير عبد الرحمن عبد الله wafdigan oo isugu jiray masuuliyiin kala duwan oo ka kala socday shan hay'adood oo ku midoobay samafalka dadkii ay ku dhaceen duufaanadii ka dhacay wadamada Filipino iyo Soomaaliya ayaa waxa garoonka diyaaradaha garoowey kaga hortagay xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo culimaadiin si ay u soo dhaweeyaan ujeedada socdaalka wafdigan ka yimid dalka Qatar ayaa lagu sheegay inay tahay kuurgalida xaaladda dadkii ku haray meelahi ay ka dhaceen duufaanadii Puntland oo sida ay sheegeen wasiirada caafimaadka iyo qorsheynta Puntland علي عبد الله ورسمه يا انجينير محمود عادي الدرير اي غاري دونان وفدغاني ديغانادا اي سيده دبتا او ساميساي دوفانتو سي اي اندهودو اوغو سو اركان حالادا كا جيرتا خيليغان كديبنا اي استاغي دونان واخ كا قبشدا وها اي كو سو اركان ميلها اي تغي دونان ان وفدغاسو ايغيا ماركو اوغو ريسا باحد ديباتادا دحدينتا اي ليغتاي وخي كا كوبن يهين مسؤولين قدرينا او متلي الى شان هيدود او hay'adaha samfalka ee dawladda qadar ee waxay eegi doonaan inta ay joogan ee dhibaatooyada baaxadeeda sidoo kale ee waxay qaybin doonaan ee masaacado kooban ee ujeedada seeno sheegay wafdigu waxa weeyaan marka hore inay eegan dawladda la kulmaan dhibaatooyada inta leegta ay daraaseeyaan kadibna ay hawl galaan sidii ee dadka reer Puntland dhibaatooyada gaaray gaadhay loo taakuleen lahaa aan warjeeyayna in albaab cusub u furto وأنا soo dhaweynayna insha Allah waxay tagi doonaan safar ku tagi doonaan meelahi dhibaatooyinka ka dhacay wadadii gooday ee muxuu ahaay duxooyinkii ay biyo xaqeen dadkii wax gaareen meelahi lagu ururiyay hadeer mucaawimada iyo quudinta lagu siiyo ee iyaga indhahooda ku soo arki doona insha Allah hadaan ka dhigo waxaan rajaynayaa saxaafadu inay socodka qayb gasho si dadka reer Puntland ugu tabiyaan ee iyo dadka Soomaaliyeed ee kale ee qurbaha ku nool oo doonaya inay had iyo jeer ogaadaan meesha wax marayaan محمد مبارك العدساني oo ku hadlayay afka shanta hay'adood ee ay ka socdeen wafdigani ayaa sheegay in ay u socdeen laba ujeedo oo kala ah tacsiyeynta dadka ay ku dhaceen duufaantu iyo taakulayntoodaba oo sidoo uu sheegay ay geyn doonaan deeqa ay ugu talagaleen dadka ku sugan deegaanadaasi yahna nahdaf min hadhihi ziyara ila hadafayn ithnayn hadaf yani ma'nawi risala min ash-sha'b al-qatari ila ash-sha'b as-somali رسالة مواساة ومؤازرة ورسالة أيضا تعزية لضحايا الإعصار الذي ألم بشمال شرق الصومال في ولاية بورتلاند وكذلك ندعو لهم أيضا بالأمن والاستقرار في القريب العاجل إن شاء الله تعالى وأن يعودوا هؤلاء النازحين إلى ديارهم سالمين غانمين wafdigan ka socday dalka qadar isla markaana doonayay inay ogaadaan saameynta dabta ay reebtay duufaantii ka dhacday meelo kamida dhulka miyiga Puntland ayaa noqonaya kuwii ugu horeeyay ee soo gaara Puntland tan iyo markii ay ka dhaceen duufaanadu Samira Cabdiraxmaan Cabdulle Somali Channel Garoowe